taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland General Maxamed Aadan Saqadi Dabagale ayaa tababar uga furay dugsiga tababarka Madheere dufcadii ugu horeysay ee dhalinyaro ciidan ah oo waliba bilaaw balwada halka uu taliye Maxamed Aadan Saqadi Dabagale tababar u soo xiray 17 dhalinyaro ah oo ciidan ah isla markaana ah baarayaal kuwaas oo dhameystay tababar u socday muddo 5 bilood ah isla markaana bartay shuruucaha kala duwan habka baarista iyo xeerarka ciqaabta guud mas'uuliyiintii tababarka u dhameeyay 17 kan baare ee maanta dhameystay tababarka ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland uga warbixiyay ciidankani dhameystay tababarka iyo kuwa tababarka ay u furayaan waxaanu nasiib u helay in aynu maanta halkan ku soo dhaweyno taliyaha ciidanka iyo madaxdan kale ee la socota si ay noogu soo gabagabeeyaan laba munaasabadood oo is saaran munaasabad xidhitaana iyo munaasabad furitaana munaasabada xidhitaanka waxa weeye dibcadii koobaad ee dambibaarayaasha oo ka kooban 17 ayaa waa muddo ku jiray 5 bilood ah ayaa maanta halkan waxaan uga fadhinaa taliyaha iyo madaxda kale la socota inay noo soo xidhaan tababarkaasi muddada 5 bilood ee socday ee ay 17 ka baare muddada ay wax ku baranayeen kuwaas oo baranayay shuruuc kala duwan habka baarista xeerka habka ciqaabta xeerka ciqaabta ciidamada xeerka ciqaabta guud iyo shuruucda kale ee mataqaanay kala gaargaarka ah sharaf loo maanta inaad halkan loogu timaado si aad loogu xidho tababarkii dambi baarista ciidanka booliska ee ka koobnaa sida uu sheegay taliyaha dugsigu 17 xubnood iyo inaad xidhiidho furto dafcadda 3-aad ee ciidanka jadiidka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland mudane Maxamed Aadan Saqadi Dabagale ayaa ciidankani tababarka dhameystay iyo kuwa tababarka loo furayayba u jeediyay hadallo isugu jira dardaaran baraarujin waanooyin waxaanu taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland Maxamed Aadan Saqadi Dabagale hoosta ka xariiqeen in ciidanka baarayaashu ay sitaan kala badh mas-uuliyadda ciidanka booliska Soomaaliland ayna yihiin cidda ugu horeysa ee mudan isla markaana ay samayn karta cadaaladda waxaanu ciidanka u sheegay inay barteen ama ay ku hubaysan yihiin cilmi aad u qiimo badan ayna noqdaan kuwa uga faa'iideeya bulshadooda ilaahay baa mahad iska leh islaam baynu nahay nimcooyin badan oo kale aynu haysanaa ammaanka kowka ah iimaanka ku xiga nimcooyinka caafimaadka saddexa wax badan oo aynaan tirin karin ayaa ka mid ah ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa waxa kaloo ku xigsiinayaa dhammaanteen bayna ilaahay ka cabsanno dad islaam aynu nahay kelmaddaas waa kelmadda waajibka hadduu qofku ilaahay ka cabsado qof la aamino isna aamina buu noqonaya salaada iska tuku shanta waqtiyay kaa tegin ninka imika la yidhi baadhaa tahay iyo ninka kale la yidhi booliis baa tahay mas-uuliyaddii qaranka oo dhan qaybtii ugu weyneyd baynu sidanaa qalinjabinaysa ee ka qalinjabinaysa baarista criminal investigation raggaasoo muddo dheer baranayay ee practical itixaan looga qaaday cilmi aad iyo aad u weyn bay ku hubaysan yihiin maanta kelmaddeeda dardaaranki waxa weeyaan horena waynu wada hadalay adigu keliga 1, 2, 3 iyo inaan booliis ma tihiin waxaynu isla garanay oynu hore isugu sheegnay maanta idin sheegayaa cadaaladdu muraayadda lagu eegaa inay booliiska tahay cadaaladda 70% booliiska soo dhex martaa 60% 60% baadhaha soo dhex martaa kiis qaran laga galay ama dila ayuu ninka baari kari qof uri mas-uul ka noqonaya arrin aad iyo aad iyo aad way weeye ma tihid keliga calaamadii qaranka iyo sharaftii qaranka aad xambaarsantay sharaftii cadaaladda aad xambaarsantay waxa la idinka doonayaa oo anigu aan idinka doonayaa oo madaxda inaga saraysa idinka doonaysaa oo qarankeenu inaga idinka doonayaa oo adiga laftaadu aad doonaysaa riba doonaysa in madax noqonaysaaye inaynu ku dhimanno wixii aynu soo baranay cilmiga aynu baranay ee aynu maanta ku hubaysanay inaynu ummadda ugu shaqayno.
annaguna waanu kugu ilaalinayaa iyo madaxda kale waxa laga doonayaa ragina maanta ciidanka booliska ee reform u galaya waxaan doonayaa wada cusub oo aan bayrbayr lahayn jeexdan qolada cusub ee iyagana maanta aanu halkan ugu furayno waxaan u sheegayaa markaan qorayay dhalinyaro aad u tira badan weeyay oo dhowriye 20 jir iyo dhowriye ilaa 18 jir iyo 30 way ka hooseeyaan waan isugay gobolada dhan waa laga soo qoray nin qura oo yiri nin walba nin balwad sheegtay ma jiro shuruudaha ay kamid ahay ninku inuu daada yahay inuu Soomaalilandar yahay inaanu balwad lahayn qaadka iyo sigaarka iyo wixii kale xun inuu maaragtay ka yahay inuu ka yahay inuu ka yahay waxaan u sheegayaa laba qodob ballankii ay qaadeen lagama doonayo halka nin qayla inuu dugsiga ka soo baxo tamaa meel walba ka jira difaacadiina waxaan doonayaa ciidamada idin ka horeeya kuwa idin ka dambeeya ilaa rinkood dhigtaan laydu ku xanto laydu ku hadalayo saddex qodob uu weeyey salaada tukada balwada xureeda dadrada qaadku koow ka yahay inay iska ilaaliyo waynu ka ballanay qaadna maad ku soo qoray dhalinyaro bilaa qaadaan idin ku soo qoray ta saddexaad waxa weeye cilmiga booliska ee idina facayaarka laydin keenay ee shicibnimadii laydin kaga kaxaynayo ساري أوبرتا ساري ساري أوبرتا أحمد دار نوح نصب كي ستار تي في هرقيسة